كان هو محمد عداوة أو جانتي سكوسا ميستي مشين معمل أه أو دلاعيني أو كنت الدقاقة وحن رجيني مستقبل كدو إنو كفا إيدي دون فكر كي سنغان عسي نحن كنا لها مقالة المقدشة وحي قدلت سنة كان قديسة بشي سالباد فبروري markii ugu horeysay ee shirkadda deegan bulletin farm waxaan ku aasaasay ilaa ay content digaaga fursadaha shaqo ee dalka oo yar ayaa ku dhaliyay maxamed oo arday jaamacadeed ah in uu hal abuur ganacsi maskaxdiisa ka tuujiyo qorshahana waxa ugu jirta mar dhaw inuu shaqo siiyo dhalinyaro badan oo ay amal laan hayso waxaan dhawaan rajaynayaa in aan sam bulletin farm aan noqono oo aan martay isbeddel muuqda aan kala kulanno markii aan la kulanto agaasime kamid ah bulutiriyada muqdisho ku yaala waxay kugu caqabad ah in aad gudaha u gasho bulutirigaas aad wax information ka soo heshid laakiin aniga taas caqabadeeda ma ahan cid waliba iyo cid kasta oo u baahan qalabkan waxay ku heli doontaa qiimaha ugu hooseysa arday walba oo magaalada muqdisho jooga deegaan bulutir farm wuu ku dhiiri karaa xilli kasta goob kasta asagoo aan lagu xujeynin damiin iyo cid ka masuul ah iyo cid ka qabiil ah cid oo soo baahnay isa jirin oo kaliya u baahan yahay inuu la soo xiriiray agaasimaha oo ka bacdina loo fududay doono inuu galo deegaan bulletin farm waa mashiin macmal ah oo fiiqaya ukumaha oo markii ugu horeysay laga hirgeliyay magaalada muqdisho iyadoo laga maarmayo inkubeetarada laga keenay dalka dibadiisa oo dadka qarash aad u badan uga bixi jiray waxaana hirgeliyay hal abuurkan maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada muqdisho waxa uu ka sameysan yahay safiito iyo qalab koronto oo la isku xiray oo nalka uu ka mid yahay ukumaha ayaa la gelinayaa muddo ilaa 12 cisha ah ayuuna ku jiraa sida uu ii sheegay kadib ayaa mashiinkan uu fiiqayaa ukunta deetana halkaas ay ka soo baxayaan jiijilayaashi yaryara ama doorada yaryar talaabo walba oo dhinaca horumarka loo qaado waxaa qasab ah inay ka hor imaanayaan caqabado balse maxamed wuxuu aaminsan yahay inuu ka gudbay caqabadahaasi jira waxaa jira caqabado ah in ay dadkiina dhahaan ukuntan way ka weyn tahay ukunta haday tahay digaagga dibadda waan rabnaa laakiin digaagga gudaha ma rabno maxaa yeelay ganacsatada waaweyn ayaa caqabad nagu ah taasina waxaan ka codsan lahaa in ay naga qabtaan ganacsatadaas dowladda maxaa yeelay ganacsigan dad badan ayaa ku dhiiraday aniga way jiraan dad bulutiriya iskale aan caawiyo waxaa ka mid ah qaaf bulletin farm oo ku taala magaalada Kismaayo sidoo kale baydhabo bulletin farm waa caawiya oo hadda waxaan u dhiibay 7 xabbo oo ah digaag talaalka lagu talaali lahaa waxaan dhawaan rajaynayaa in aan sam bulletin farm aan noqono oo aan martay isbeddel muuqda aan kala kulanno markii aan la kulanto agaasime kamid ah bulutiriyada muqdisho ku yaala waxay kugu caqabad ah in aad gudaha u gasho bulutirigaas aad wax information ka soo heshid laakiin aniga taas caqabadeeda ma ahan cid waliba iyo cid kasta oo u baahan qalabkan waxay ku heli doontaa qiimaha ugu hooseysa arday walba oo magaalada muqdisho jooga deegaan bulletin farm wuu ku dhiiri karaa xilli kasta goob kasta asagoo aan lagu xujeynin damiin iyo cid ka masuul ah iyo cid ka qabiil ah cid oo soo baahnay isa jirin oo kaliya u baahan yahay inuu la soo xiriiray agaasimaha oo ka bacdina loo fududay doono inuu galo deegaan bulletin farm maxamuud soofeysana shabeelle TV muqdisho